وتاكوب لغو هردمي وتاكوب لغو ترتمي وتاكو حوصفتين وتاكوب لغو هردمي وتاكوب لغو هردمي قرنكي كبان وحي كوريان ياروه كسكي عقلي يجركو وحي كوريان بلشدا وحي كوريان بلشدا مقع قرنكي كبان وحي كوريان ياروه كسكي عقلي يجركو وحي كوريان بلشدا وحي كوريان بلشدا حناقته وكدير حناقته وكدير يا حمكوب صوتو وحدي اير لغا بيت بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين idinka kaamirmaanka waxa hadda ku suganay garoonka weyn ee Cabdibilaa Cabdi waxaanu training bilownay markay ahayd bisha 6 markay ahayd waxaan u wadnaa sidii loogu talagalay training-ka waad aragtaan saan u wadno almintada mar walba ay joogtay yihiin ciyaartooyda gobolka Sool marka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaan guul ka keenin doono haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bismillahir Rahmanir Rahim. aad baad maatantiin saxaafadda gobolka Sool oo nagala soo qayb gashay training-kii xulka gobolka Sool oo maalmahan ba noo socday training-ku waa arkaan meel fiican buu noo marayaa indhoweydba training-ku waa noo socday waxaan soo xulnay da'yartii ugu fiicneyd koobkii Sool Cup ee dhawaan noo dhamaaday waxaan sugaynaa insha Allah natiijo fiican oo aad u qiimo badan wabillahi tawfiiq waxaan halka salaamayaa bahda saxaafadda markooda iyo dhalinyarada sportska gobolka waxaan ku jirnaa training diyaar garow waqti badan noo socday haddana waxaan marnaa gabagabadii training-ka insha Allah waxaan doonaynaa inaan guuleysano waxaan u diyaar garownaa waqtigeena isku luminay inaan guuleysano insha Allah waxaan leeyahay taageerayaasha gobolka Sool dhamaantood guud ahaan iyo dalka iyo dibaddaba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay nala garab taagnaadaan hiliyo hooba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano dadaal badan iyo waqti badan baan galay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kor sheegno waqtiga bismillahir rahmanir rahim magacaygu waa Sharmaaka Sulaymaan Axmed Sharmaaka shakhsi run ahaantii haddaanu nahay xulka gobolka Sool ayaantanba waxaan ku jirnay diyaar garow aan ugu diyaar garoobnay koobka gobolada Soomaaliland insha Allah kullay deegaanka laba nin kamooda qosliso saddexda group aanu nahay anaga iyo Gibiley iyo gobolka Togdheer waxaan rajaynaynaa insha Allah natiijo fiican saddexda gobolba guul baan rajaynayaa insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalkayga inaan ku miro dhalino taageerayaashayada insha Allah dhammaan cid kasta oo garab taagan waxaan rajaynayaa inaanu waxayna gashteen aanu insha Allah hadaaftooda soo bandhigi doono waxaan rajaynayaa dhammaan taageerayaashayada hiliyo hobana la garab taagan inay markaas saano garab taagan waayo iyaga la'aanta waxa ma noqon karno insha Allah waxaan rajaynayaa tartanka in aan si qurux badan aan soo bandhigno biloon qurux badan kubad sharaf leh kubad akhlaaq iyo dabeecad ku dhahan marna soo bandhigno hadii Allah Bismillahir Rahmanir Rahim aad baan salaamayaa dhammaan xulka gobolka Sool iyo taageerayaashiisa iyo bahda saxaafadaba garabta waxaan ku suganahay garoonka Cabdibilaa Cabdi waxaan ku jirnaa alaabiyada iyo diyaar garowgii aan ku tagi lahayn koobkan gobolada Soomaaliland aan ka qayb galnay anagoo matalan xulka gobolka Sool waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xulkii loo soo xulay sanadkan gobolka Sool Bismillahir Rahmanir Rahim ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Jaamac waxaan ka mid ahay ciyaartoyda xulka gobolka Sool
waxaa galabtay ku sugannahay garoonka cabdi bile cabdi oo aan ku qaadanayna traininkeygii qaybihiisa dhexe insha allah waxaan rajaynaynaa inaa 18 tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland 20 ka bilaabanaya stadio Hargeysa aanu kaga qayb galno tartanka gobolada Soomaaliland waan u diyaarsanahay qayb ahaan aniga ahaan iyo ciyaartoyda dhammaan tiimkayagaba waxaan u diyaarsanahay inaan ka qayb qaadano tartanka walo aan rajaynayna insha allah aan ku soo hoyino guulo wax ku oola oo gobolka iyo annaga shakhsi ahaan baxno tara bismillaahi raxmaani raxiim marka koowaad magacaygu waa maxamed axmed daahir waxaan ka mid ahay ciyaartoyda loo soo xulay xulka gobolka Sool traininkiisa si fiican buu noogu socdaa dhammaan isboortiguna uu ka soo qayb galay ayaamaha oo dhan si fiican buu noogu socday insha allah 28 bisha waxaa bilaabanaya tartanka gobolada Soomaaliland insha allah waxaan doonaynaa inaanu kaga soo qayb qaadano guulo muhiim ah oo wax ku oola oo gobolka iyo annagaba taariikhda noo gala insha allah waxaan rajaynaynaa inaan guul ku bilaabano guulna ku dhamaysano ilaa kulanka koowaad ilaa kulanka ugu dambeeya waxaan rajaynaynaa Hargeysa Stadium gobolka Sool waxaa ka soo dhigaa hadii la haydmo marka guulo badan baan rajaynaynaa gobolkana taageeradiisa hala garab istaago guul baa rajay